agaasimiyihii hore ee canshuuraha bariga u qaabilsanaa wasaaradda maaliyadda soomaaliya maxamuudiin xasan juris saabey ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho ayaa xalay kulan isugu yeeray siyaasiyiinta waxgaradka nabadoonada haweenka culimaadiinka beesha uu ka soo joodo saabey ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu iska iloobo wixii horey loogu geystay isagoo ugu mahadceliyay sida loogu soo dhoweeyey magaalada muqdisho kadib soo laabashadiisa maxamuudiin saabey ayaa ka baxsaday kiis ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeer ilaalinta guud iyo hanti dhowrka qaranka kaa oo la xiriiray musuqmaasuq dhex dhacay hay-adda dowladda balse markii dambe waxaa dembigaasi ku waayay maxkamadda gobolka banaadir ninkan ayaa soomaaliya uu baxay safar dhulka ah markii oo ogaaday in la xirayo wax uu 13 bilood kadib ka mid noqday mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka banaadir ay ku waysay dembiyadii lagu soo eedeeyey sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha oo ka soo jooda ayaa madaxweynaha ka codsaday in wiilkooda la siiyo magdhow oo u ballanqaaday qofkii inta la soo eedeeyo dembi lagu waayo mas-uuliyiinta saabey lala eedeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa labadii agaasime ee soo maamushay hay-adda socdaalka ejisiinta soomaaliya waxaana si la mid ah ninkan loogu waayay eedihii ugu yimid xafiiska hanti dhowrka iyo xeer ilaalinta waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon